wasiirkii hore wasaaradda warshadaha xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Maxamed Saleeba Weyno maanta telefishinka Bulsho TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shirkii Heritage lagu soo gabagabeeyey dalka Jabuuti, kaasi oo aanay qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u arkaa kaasina uu iska hadlay kuwa Jabuuti tagayna, de innaga shuqul kumaynaan lahayn, sida aynaan u tagay baynaan shuqul lahayn, kaa hadlayna uu iska hadlay awl baxmed buu jooga weynu naqaanay soo waxaa garta maaha nin sanaag matalana maaha, kuma dhaco inuu sanaag yimaado, ma garanaysaa? Marka dowladdaa fadhiidka ahee halkaa fadhida xamar ee waxaa doonta ku baraacisa ee annagaa Soomaaliland xukunna iyo waxaa iyada deeq tidhaahda, marka kaasina sidaas weeye, kaasna shuqul kumaynaan lahayn, waxba inagama saara. Dhinaca kale, siyaasi Maxamed Saliban Weyne ayaa waxa uu ka hadlay wareegta madaxweynaha Soomaaliland uu soo saaray oo uu ku mamnuucay inaanay siyaasiyiinta ah iyo xisbiyada qarankuba aanay ka qayb geli karin meel lagaga hadlayo dood ama qadiyada madax banaanida Soomaaliland kala hadli karaan siyaasiyiinta Soomaaliya. Waddankani wuxuu nagu joogo waanu garanaynaa, qiimahu nagu joogo iyo waxa uu nagu fadhiyo waanu qaanaa. Ninkii iskaga taga ama wax cadowg la shuraaka ama wax aan la garanayn ku hadla ama dalkan intuu ka tago meelaha ka soo baraaciya ha la xidho, waa in aanu ku soo noqon waddankan oo sidii uga tegay uga maqnaada. Haddiise uu ku soo noqdo waynu jeelka galaa. Absolutely waan taageersanahay wixii uu madaxweynu soo saaray. Xeerka waxaanu leenahay, dalku wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, sharciyo iyo baarlamaan buu leeyahay. Hawshaas hawl dowladda u taalla iyo baarlamaanka weeye, golaha baarlamaanka ayaa hawshaas u taalla. Iyagaa siday isu waafajinayaan iyo siday wax ka dhigayaan iyagaa yaqaana, buuqii iyo qayladii cashi dhowta dhacdeena waa tiida iyadooba laynaga raali geliyayo mid meesha qabta may ahayn. Marka hawshaasi hawl dowladda ay leedahay weeye, anigu shuqul kuma gelinama. Sidoo kale Maxamed Saliba Weyne ayaa waxa uu raalligelin shacabka Soomaaliland ka siiyey hadalle uu hore ugu taageeray Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Soomaaliland oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Waxaa tidhaahdaa idaa akramta alkariima malagtahu wa idaa akramta alla'iima tamarada. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay oo aan aad iyo aad iyo aad isugu cilkaanbeeyaa taageeradii iyo tolimadii aan u muujiyey qof aan istaahilinba. Marka dagaal dhaco ee askari la qabto, askarigaasi wuxuu doonayaa wax lagu sameeyo ee wuxuu diidaa inuu waddankiisa wax ka sheego. Sida aynu taariikhda ku hayno, saxaabigii Bilaal yaa waxaa lagu dili jiray uu islaamo, markaasaa la dhangadeyn jiray oo si xun baa loola macaamili jiray. Wuxuu odhan jiray in uu gaalnimo uu gaalnimada ku soo noqdo oo gaal noqdo iyo waa la doonayay. Wuxuu odhan jiray axadun axad, wax kasta oo lagu sameeyo axadun axad buu odhan jiray. Ilaahay naxariistanaha siiyo. Ninkaas waa wax lagu daydaa. Ninku markuu waddankiisa ka maqan yahay ee uu waddan joogo shisheeye oo weliba cadowga sidaa xamar uu tegay kaasi oo weliba isaga loo dhaaranayo oo loo hanjabayo, waxay ahayd inuu intuu xishoodo oo isla yaabo uu waddankiisa iyo madaxdiisa ixtiraamaba ahayd. Ninkii aanu hiilinayay ee aan lahaa waa nin habar jecla ahe, ninka uu hiili ayaa intuu xamar tegey ayuu madaxweynahayagii iyo dalkayagii iyo dowladdayda soo caay. Aad baan uga xumahay arrintaas. Hiilkaasina meel aanu lahayn buu igaga dhacay. Waxa aan aad iyo aad iyo aad uga xumahay oo cadowgii nama caayane isagii baa dalkayaga iyo dowladayada iyo madaxweynahayaga waayay. Wax allaale waxaanu u taagnayn buu caayay. Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay wixii aan markii hore idhi. Ilaahayna ha iga saamaxo, dadka shicibka Soomaaliland ha iga saamaxo, raallina ha layga ahaado arrintaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, Wararka Bulsho, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyga Soomaaliland.